ashirkii labaad ee caadiga ahaa ee golaha fulinta ee xisbiga dimuqraadiga soomaalida oo ka qabsoomay xarunta madaxtooyada ee dowladda deegaanka soomaalida oo uu shirgudoominayay guddoomiyaha xisbiga dimuqraadiga soomaalida mudane axmed shide maxamed ayaa waxaa lagaga wada hadlay ajendayaal muhiima waana kan guddoomiyaha xisbiga dimuqraadiga soomaalida oo furitaankii shirkani golaha usoo jeediyey ajendayaasha shirkan lagaga wada hadlayo shirkani waa shirka caadiga ee golaha guddiga fulinta kadibna waxaan u gudbi doonaa shirka golaha dhexe marka ajendayaasha aan saaka eegana waxa weeye ka wada hadalka iyo ansixinta warbixinta waxqabadka xisbiga dimuqraadiga soomaalida ajendada labaad waxa weeye ka wada hadalka iyo ansixinta warbixinta waxqabadka dowladda deegaanka soomaalida ajendada saddexaad waa ka wada hadalka iyo ansixinta qaabdhismeedka xisbiga dimuqraadiga soomaalida ajendada afraad waa ka wada hadalka iyo ansixinta awaamiirta xisbiga dimuqraadiga shacabka soomaalida nidaamyada kala duwan ee ku saleysan qaab dhismeedka iyo nidaamku shaqeynta xisbiga weeye ajendaha shanaad waa ka wada hadalka iyo ansixinta qorshaha xisbiga dimuqraadiga soomaalida ee 2012 lix waa ka wada hadalka iyo ansixinta qorshaha dowlad deegaanka soomaalida ee 2012 marka lixdaas ajenda weeye marka xilligana waa xilli sanadkii aan soo gabagabeenay oo miisaanad cusub la geli doono marka ajendayaashaas waxay la socdaan qorshaha sanadka cusub iyo waxqabadkii sanadkii lasoo dhaafay miisaanadeeda lasoo afjaray maanta iyo berito marka dhammaan xarunta dowlad deegaanka soomaalida iyo xarunta xisbigaba aada iyo aad waad ugu mahadsan tihiin sida wanaagsan oo dhammaan loo soo diyaariyey dokumentiyaasha loogu talagalay taas waxay muujinaysaa tayada dowladeed iyo tayada xisbigeen inuu kor u kacay oo dhammaan qorshayaashii iyo qoraalada waxqabadkaba si hab samee leh loo soo diyaariyey loo soo agaasimay marka anigoo intaasi hordhaca ujeedinaya waxaan ka codsanayaa in haddii ajendayaasha dood laga qabo ama afkaar laga qabo iyo fagaaraha fulayaan iyadoo intaasi kadibna cod buuxa lagu ansixiyey dhammaan ajendayaashii shirka golaha fulinta ee xisbiga dimuqraadiga soomaalida gabagabadii kulankan ayaa waxaanu waraysi la yeelanay madaxa xarunta dhexe ee xisbiga dimuqraadiga soomaalida injineer maxamed shaale isagoo nooga warramay qodobada lagu ansixiyey shirkani caadiga ah ee guddiga fulinta ee xisbiga dimuqraadiga soomaalida waxaan galnay shirka guddiga fulinta caadiga ah ee maanta ka qabsoomay caasimada deegaanka magaalada jijiga shirka wuxuu ku saabsanaa dhowr qodob kow kowaad hadalkii ansixinta warbixinta xisbiga dimuqraadiga soomaalida ee 2011 sidoo kale qorshaha 2012 xisbiga waxaa kaloo looga hadlaa qorshaha waxqabadka xukuumadda ee 2011 waxaa kaloo ku jiray in warbixintii waxqabadka la dhegeystay kadibna qorshihii 2012 jihooyinka laga wada hadlo waxaa ku jira in laga hadlo qaab dhismeedka xisbiga dimuqraadiga soomaalida sidoo ballanta go-aanka subax shirweynaha ahaa in daraasaad loo sameeyo qaab dhismeedka xisbiga ayaa lasoo diyaariyay qaab dhismeedka xisbiga siduu noqon lahaa kadibna wada hadal badan laga sameeyey sidaa lagu ansixiyey waxaa ka mid ah awaamiirta kala duwan ee xisbiga uu diyaariyey ee ku salaysan qaab dhismeedkan cusub wada hadal iyo dood badan baa laga gelay kadibna waa si fiican baa laisla gartay haddana waxaan u gudboonaa golaha dhexe xisbiga dimuqraadiga soomaalida la hor dhigi doonaa qodobadan iyo warbixinada iyo ajendayaasha halkaa lagaga hadlay kadibna shacabka waa la wadaagi doonaa waxyaabaha kasoo baxa golaha dhexe ee guud ahaan laisla gartay guddi fulinta golo dhexaan laisla gartay soo waa la wadaagi doona waad mahadsantihiin guddiga fulinta ee xisbiga dimuqraadiga soomaalida ayaa qodobadii ajendayaashii kala duwanaa ee uu kaga soo hadlay shirkii uu saaka yeeshay ayaa waxaa halkaasi uu ku soo gabagaboobay shirkaasi iyadoo gelinka dambena lagu ballansan yahay in qodobadaasi la hor dhigo golaha dhexe ee xisbiga dimuqraadiga soomaalida maxamed axmed srt v xarunta madaxtooyada deegaanka soomaalida